ciidanka dalka Soomaaliya sida dawladnimadeedu u soo kabsanaysaa ciidankuna u soo kabsanay waliba ciidanka soo kabsanayo aad arkaysaan waxa ku socda dhigbax aad u tiro badan dagaalad joogta ah ku jira ciidankaas halkaan ka baxay ee ila xar dheer jooga ama ila Jubaland afkeeda ka dagaalamayna waa ciidan kabkaba oo shaqo ku socda anuu marka waxaan qabaa ciidanka waa ammaanihii waana u ammaanihii wax sababta ciidanka loo weynayo waxay tahay waa qof naftiisa miiska saaray wiilashaas iyo gabdhahaas miiska naftooda saaray marka koowaad ammaanay naga gudan yihiin marka labaadna ayadoo dara shan maalin ka hor 150 al-shabaab Jubaland ciidanka Soomaaliya ciidanka Jubaland ay dileen in rag madaxooda soo istaagaan ay yiraahdaan guuta dagaalami karta lama arko ciidanka ma qabato anaga raali gelinna warkaas ciidanka ma qabto 150 nin nimankii dilay meel oo aanu bay ahaayeen fayra ku ka badan yihiin marka de ma qabatee warkaas waa ka raali gelinaynaa ciidanka Soomaaliyeed dhaliilaha siyaasadda loo qabo siyaasadda halalaha laakiin dadka dhiiggooda huraya wiilasha dhiiggooda huraya gabdhaha dhiiggooda huraya baarlamaankan iyo xukuumaddeena iyo dadkeena waxay ka mudan yihiin dhiirigelin iyo taabagelin aad iyo aad baa umahadsantihin internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah